السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسان داوديال مقعي هو محمود صومالي جانالك اداوانيسان واغوصل برادكشن وحان ادي كرا اللي قلنينا ان ننسوق لين وح مقالة تضباتكي هادة لصور لافي مشقول جرا اوهديس فيديو غان وحاد كاقو بغان دونتان شاكا ديني تحناها انو اهيد اي الف ليلة وليلة كون هاويني يو هاوينو قيب تهدي لباد ايان ادين سو قد بين دونا ان شاء الله شاكا دا وحي نو مريسي قيب تيكواد مركي لبادي بقر اركينا وحا بيرتا قصري كان عايو اي هاب دقان كافوش حوني اي كعين دو مركي قصري غاو ايوغو هوريسو هاويني دي بقر شهريار بقر شهريار مركو اركي وحا حاس كيسا سمينيسو ايو عقلي كدولي اما باكسولي وحونا ولال كيسا كير كويري نواد والال ان ميشان اساقا تقني وحبا اوغاما باهنين بقر تويو إلا انكسو ارقنو ان ادون كان كنو ليهين dadna lamid ah ama banaga liita markaas ayuu ka ogalaaday kadibna labadoodii si wada jira ayay u baxeen ayagoo qasriga qaab qarsoodi ah uga baxay waxay safar ku jiraan maalintii dambe ayay geed hoostiisa fariisteen iyagoo daalan geedku wuxuu u dhawaa badyaro ama buxeyro meesha ku taalay iyagoo meeshii ku nasanaya ayay badii hal mar kacday waxaana ka soo baxay wax aad moodo tiir weyn kaasoo cirka isku shareeray markii arkeen waxayna dareemeen cabsi iyagoo geedkii orod ku fuuleen waxayna sii fiirinayeen waxaan badda ka soo baxay wuxuu yahay mise waxa badda ka soo baxay waa jini aad u weyn aadna u dheer oo feero weyn wuxuuna madax ku xambaarsan yahay sanduuq weyn jinigii sidii uu u soo socday wuxuu yimaaday geedkii ay labadii boqor saarnaayeen markaas ayuu geedkii hoos fariistay wuxuuna furay sanduuqii weynaa markaas ayuu ka soo bixiyey sanduuq kale wuu sii furay markaas ayuu wuxuu ka soo bixiyey gabar aad moodo xuro lacayntii jannada quruxdeedii aad la yaabayso sidii dayaxana u ifaysa markaas ayuu jinnigii gabadhii ku yidhi boqoradii xorta ahayday waataan ku soo afduubtay habeenkii aqalgalkaadee waxaan rabaa hadda inaan xoogaa yaro seexdo markaas ayuu dhabteeda inta madaxa saartay ku seexday gabadhii iyadoo meelaha fiirfiirinaysa waxa ay indhaheedu qabteen labadii boqor ee geedka saarnaa markaas ayay madaxii jiniga inta dhabteeda ka qaaday dhulka dhigtay kadibna u soo jeesatay dhankii labadii boqor waxayna u ishaartay inay soo degaan markaas ayay dhaheen jinigan cirfiidka ah ayaan ka baqaynaa markaas ayay ku tiri soo dega haddaydan soo degin cirfiidka ayaan soo kiciniyaa markaas ayay cabsadeen wayna soo degeen markay soo degeen ayay ku tiri labadiina waxaan idinka rabaa inaad ila tumataan waciyaadu billaah balse way ka diideen balse waxay uga hanjabtay in ay jiniga soo kicin doonto oo uu si xun u dili doono markaas ayay waxay rabtay u sameeyeen markay hawshii dhammeeyeen ayay waxay jeebkeeda ka soo bixisay kolay yar waxaana ku jiray in ka badan 570 faraanti markaas ayay ku tiri ma garanaysaan waxa ay yihiin faraantiyadan waxay yiraahdeen maya ma garanayno markaas ayay ku tiri jiniga aad u jeedaan wuxuu isoo afduubtay habeenkii aqalgalkayga wuxuuna igu xiray sanduuqan isagoo ku sii xiray 7 quful wuxuuna igu riday badda gunteeda hoose si uu iga ilaaliyo wax nin ah sidaas oo ay tahayna waxaan la tuntay dhammaan nimankii faraantiyaashaan lahaa ee idinkana isiiya faraantiyadiina waciyaadu billaah labadii boqor markay hadalkaas maqleen aad ayay u yaabeen waxayna isku dhaheen haddiiba cirfiidkan saan u weyn oo gabadhan sidaan u ilaalinaya ku dhaceen wixii annaga nagu dhacay wax ka daran waa arrin cajiib ah iyo qaadan waa markaas ayay labadoodii oo yaaban deg deg meeshii uga soo tageen waxayna ku soo laabteen boqortooyadii boqor shahriyaar oo aad u xanaaqsan ayaa yimid qasrigiisii wuxuuna amar ku bixiyey in lasoo qabto xaaskiisii jaariyadihii iyo adoommadii la tuntayba waana la soo qabtay iyadoo dhammaantooda kurka laga wada gooyey intaas kuma ekaane boqor shahriyaar wuxuu amar ku bixiyey in habeen kasta gabar cusub loo soo guuriyo subaxiina kurka laga gooyo wixii sidaas xaalku ahaadaba muddo 3 sano ah waxaa la waayey wax gabar ah
oo gabdhihii waxay isku beddeleen ama noqdeen wax la dilay iyo wax cararay. Wasiirkii u qaabilsanaa boqorka dhanka guurka maalintaas markuu soo waayay wax gabar ah oo uu u dhiso ayuu gurigiisa yimaaday isagoo murugaysan. Wasiirkaas wuxuu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan, midda weyn waxaa la oran jiray Shaharzaad, midda yarna Dunyaazaad ayaa la oran jiray. Midda weyn ee Shaharzaad waxay ahayd gabar mutacallimad ah oo wax badan ka taqaano kutubta taariikhda iyo sheekooyinkii boqoradii hore iyo wararkii ummadihii hore. Waxaana la sheegay in gabadha Shaharzaad ahay ay baratay in ka badan 1,000 kitaab oo ku saabsan taariikhdii iyo sheekooyinkii hore. Shaharzaad waxay ahayd gabar aad u caqli badan, waxayna aragtay aabaheeda oo wejigiisa murugo ka muuqato, waxayna ku tiri, "Aabow, maxaa kugu dhacay oo aad sidaan oo dhan ugu murugaysan tahay?" Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisa u sheegay siday wax u jiraan, wuxuuna yidhi, "Waxaa la iga rabaa inaan caawa boqorka gabar u soo dhiso, haddaan u soo dhisi waayana kurka ayaa la iga goynayaa." Markaas ayay Shaharzaad aabaheeda ku dhahday, "Aabow, aniga ii guuri, laba mid ayay noqonaysaa in la ii dilo ama inaan madax furasho u noqdo gabdho badan oo muslimiin ah oo halaagsami lahaa." Markaas ayuu wasiirkii yidhi, "Waan kuga cabsanayaa ee naftaada halis ha gelin." Markaas ayay tiri, "Waan ku qasbanahay middaas oo waa laga maarmaan ee ii guuri." Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan kaaga cabsanayaa inay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu ninkii beeraleyda lahaa." Markaas ayay tiri, "Oo maxaa ku dhacay aabow?" "Saaxiibyaal, intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa sheekadii taxanaha inoo ahayd ee Alfa Layla Waleyla qaybteedii labaad. Insha Allaah qaybta saddexaad waxaan kaga bogan doonaa wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu ninkii beeraleyda lahaa. Insha Allaah intaana qaybtan qaybta xiga ku kulli doono. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allaah, balse inta ka horeysa dii ay kuu tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato janalka, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad sabskraib saarto janalka sina sheergareyso sheekadan. Mahadsanidiin."